fiirtada waxaa lagu cadeynaa wixii markaas uu dhaqtarka la kulmo uu arko dhibka ku dhacay dadkan hadii isbeerma test lagu sameeyo dadkii laga helay intaas kadib waxaan u sameynaa daawooyin aan siinaa oo prevention ah daawooyin waxaa siinaa oo maxaa ladhaa antibiotic ah daawooyin waxaa siinaa dhaqtar waxaa jooga oo counseling ah marka annaka keeska qorno waxaan u gudbinaa counselingka u gudbinaa oo dhaqtarka kasoo baxo